نن آبهيس إي أدي رديس لطاني جري أو عربين أو تطلع فالتم هذا رتتك أنا ما هن أدينك أو قريحي هو يديني آبهين لقد لا كنت دولار أنت كقاط سودي حافد دين الجدالو أذكر إي أدي إي وحي إي قرابي أقول لك عيمان ماشي عن تطك أنا تيجان كود يا دتكو دي كتح ديرين كي ما دا وامد ككر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالون ونكسن برنامج كوا قرباش حلال إيه هراب شرنشور قيب تودا علي يوسف كسوف كتي إكس ريمدو كورا إنا قرباش على ربع حالي وكل جوج وينو عيلي لبرني رام تشرتين هي لك على ترى عيلي الدنيا والله بحنا isriyole hasa shirab gal iyo rag bay imi gar waxiqaysay ku dhaha waxaan horta rag ka taxadiray amsoon ma joogto qowdi ma joogto qof iyo cod la isku doorana qurux dabaad aragteen dadku sida u hormareen adigu xaafadada laga soo qararay oo laga qaxay booshashka dhisiin ma umaleysa mid kale hadaad umaleysid markeen isriyola uu yimaado inuu to kaba qaad hawiyo noqdo ama hirab oo budlan soo duminaayo wixii 30 sano la dhisay oo asoo sida keenayo adeer ma aha dadkaanu dadkii war barnaamijka share gareynayo dadkaanu ma aha dadkii tashilmaad soo qaato qaraxa xaafadood ku soo deeyna gurigooda gubay kadibna soo qaxay ma aha isriyuulu ayagaaba maxamed salaamanka ka meel adagba farooliyo aha ninki shariif iyo xasan gargoorte inta qabsaday garab ku xirtay ilaahay kuma diideen dastuurku u qoray sidoo rabo u dhigay كو هي سجري اسبوعي بالاحمر شريف ديار انتصار قرا وجي سجري حسن كو حجي حاقيوها اسلعيس الريولة هان امي ليس دات منو قرا وقباوا دات كانوا مركا ايقا كرسي اسكو هايستو كي ما داركا كلاكا ميلا دك دنيا مركي وحن حسيستا فرولي اه انتو نمكا انقبصة دي او كادي دو دباعكو شوي الا هون دافع ايقو لهي قاس كيني قاس لعقتو كسو بحاو انتو ايقا كسو قالي اه ميشي فرولة كدران لغير هادي ميشي فرولة كدران ilaahu farawlana dhaafay ayuu galay hadana waxa keenay ay waxay qarash ku soo bixiyeen ninka la yiraado dini hadda dini soo yeel ilaahu garow gubtay hadda ku habaartama haddana ninka loo ciisa ay lihiin haddow yimaado kan saar aan yeelanina wada ka wada qawaarijaan ka dhigaynaa daraho noo filina horta waxa fiican inaad dadka taqaanin nimankan ayagu kursiga waa isku qabsadaan wuxuu waa kursi laakiin ninka yimaado kii hore ka xagga laga raadiya kii hore oo hadda ku dhibaayo oo lahayd ilaahu naga qabo aad kan ka xaq ka sii raadinaysaa waliba ninka ciiso u saabtu maysid waa kuwa garow sad inta lagu keensado caana lagaaga maala yaqaan marka adunku inaad qawaarij iska saartaan oo garoobadan iyo gabdhahan iyo xaasaskan inta leedan ka kaxaysta safafka ku jiro oo shuuti shubs ugu marqaati kacan aad ka reebataan adunku aad wax qabsataan oo isdooratan horta ma ku fikirteen inta laban inoo garow islaala garow waa midna qardha ka yimid maxamed salaamaya midna oo garow ka yimid ilmaadeer ilmaadeer inta la kala safal heedan oo ku kala niikil heedan adunku ma ku fikirteen inaa wax qabsataan waligiin horta mid ku soo dhacay mase markuu mid gadoodo mid kalaad malaayiin ku bixin amu kii ka fiicnaada kidabo kii wuxuu tagaa kii hore ka xagga ka sii xag jirsan war dadkaanu dad deegaankooda iyo dadkooda ka taxadiray ciidanka ciidan ayaga ka koreeya ma jiro maxkamad ayaga ka koreysa ma jirto laamiga sida loo dhisa waa arag marka waa dad deegaankooda iyo dadkooda ka taxadiray dadkan ayagu isfiiri karaan haday rabaan waa la isxabaday karaa shana la iska dila kursiga filada garow yaa la isku haysta laakiin qadiyada dadka iyo deegaanka waa isku mid xasan shiri abgaal iyo haddaad hadda uu yimaado hadda oo inta lacag imaaraadka laga soo qaado dekedda muqdisho iyo albaabka muqdisho iyo cashuurta muqdisho dad laga soo aruuriyay lagu kabo حيوان حيوان براي او الهي واخ اوغا سو قادو كو اركا فيلدا ماركو فديستا غرو الهي بان قودا تعار غرو لو سو دغو كو دا ماركا ددكان دنهودي او تشتين دنهودي واخو قبسدين اديرودو غورماد واخ قبسنه واد اركتا هدا هورتو دولكادا فيري او ددكادا فيري كوتون دولارات كا قادني باور قرح سيدو او حافتا او سوود دمير محمد هدا فيري ددكانو هدي باور كوتو دولار سيدو او قرح سيدو oo arma iyo boosaas iyo garow iyo burtina iyo isku qarinaya qardho ay koto dollar ka qaadana adeer runtii saf galaan sadanii saddex degmo inta iska soo doortaan qof iyo cod lagu ma kala bixin doorasho nin ku yimid ma maamule adigu marka taas fahan iska dhaaf ninkan waa nin Soomaali maasha suudagayahay wadanka Soomaali qaybtu ka deganaa oo Kanada miyey
انت ساعات ما انت سومالي لا دي كرا انغي نو ندام سنت انغا نو لو دسي وا ديغانكا ان نلا غا مخغو وا تي كرنا حتى ما انت عدالي ورشيلي جوري لما تي كر ما تيجي كرت لكن بورتلي قربي غرو يما كاتكت واشنطن جوقتا نبات كالاي ارك بوليس نبات سوغد اسلوبت ميليتري غورغي قرحان سيحانيس بيرت دلخيسكا كو يال هوي عيدو كما دايس نينك جيتكا سوقدا يو يالو ما داه ما شرط كيما ني سومالي او دتك سومالي دو غرو ودح سوقداتا عيد كاسو ساري مال انت تكه ادو جيفاني كي كدلي لهاي او جاكنت كو خيرنا 10 دولار اي تور ليرا هاو لو سين كديبا ادو وجي كلل او جيت هلبادي سارينا لو كينا دتك نو عاسا ماركا دد دولت لا كو دغ وروي المعلي يوسفو تدكو ما ودو حمي المعلي يوسف واس يقاني ري او ياي واس تقاني تي نهاجاجست قور قور تدو مر قرحي نبان حدا داوا قيب ديدا حراراي وفرير قال ان ميل هبل لا غيلي وافرتنا دمت اقلي نو انتاس كدبا نين نبادو ادون كلا جان قاداي او متقاني عالم كسي لوغ نوليا او نور او متقاني ابني سعيدنا اسو سميستي سوغ او لامي نديفا مر 700 كيلومتر قال كاي الا بوساسو لامي ليش اسكيا سدا مدك جاينا اويا اد اف كسو تاجا لا اله وكره غوت سدا كل عادي مسكوا اي كد الا هي سدا كل عاد كدغات ليدا حسد من لي بانا مركه واحد هو مر لا غار لا انتاس ادي ادا فرق اساس مقطع عيد كوغو ما دغ نكا لا دقال اي كد لا تد اي كد لا خول اي كد لكن وحو كو دهر يعني وحو او فكر انه ماشي انا سوق له اسكا قوحي وين غورغي ساغاجي لكن ادي غورغاد وا اسق غورغاد وا وسق ادي كد با كي غورغي ساستا هدرا لا كار جرتا وا لا بينو نال مادر وا لا بينو نال مادر شيري لا بينو نال مادر على كار جرا مد مارا لون ني كان دقاله لو بيير كات كان تا كي كحك جرسن شال فرماج مركو جوغو فيرس لا بينو داروده فرماج لو دغن هي ديني احمد مدوبا لو وتا فرماج وا تري ديني احمد مدوبا ميشا فرماج كحك لا غير هادي وا دارود لا جير دارود كهي ل دارود وهي ل دارود كهي ل daarood ku dhig daarood la jir aqal kale mal ayagu in wax qabsada ilaa kuma soo riday kaaga darane adigu caasimada umada Soomaaliyeed dhaqaale Soomaaliyo quruxdi Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay wada dhiseen aad joogta waxba kuma qabaneys ayda sana lagu dhiibay adiga bal lagaas adaa gurigaadi fiiqta gurigaadi ganadaanta jeengada ka fiiqta ama iskareeb oo biraha lagu kada geysad soo garad tobadii biyaad fiiqta adigi adaa isbaay adiga cid ku dhacday ma jirto adiga baawr qarax wata inta $10 ka qaata isku qarxiyo adigii ayna adeerka kale oo meel ku jaaf jaaf aya qarax u soo deynaya qarxinaya hadana soo furunti joog lugaha asal isku dhagin waxaan idin sheegaa marka ilmaa adeer yar oo habar shish daarodii ma jeertani harti aan noqon bayaanad waa dad meel kale degan dalka Soomaaliya ninba meel aan loo dhiibay oo ka degan inta ayaga loo dhiibay hadda waa qurxiyaan maanta meel qurxan oo nadaamsan oo adduunka la hortay karay noo haya tayni aad dhiman aan hagaajinno tayni aan hagaajinno sida ayagu ka dhigeen aan ka dhigno nimba intu degan yahay ha soo habeeyo nimba intu degan yahay ha soo xureeyo nimba intu degan yahay ha soo maamul hoos soo samee federaalka aan soo imaano ninka wuxuu la soo shirtago haya hadana adiga dhaha ha xasan shire ani xasan shireeno haddii maadan barbaaba biri walaal bila kaadiin inta bax ku shubo afka kixeed asa adigu qaylina oo habaaraayo mid kale hadana uu saxbtu baalaaq aqligiina wuxuu ku soo aruuraba in aan waxba la qabsan aqligiina wuxuu ku soo aruuray nin wax qabsaday in leen kaab aqligiina wuxuu ku soo aruuray nin wax haasto in farq lagu dhigo adiga taade aw adoon isku safri kartaa maan xamar iyo xarar dheer hadda baawr ma lagu tii karaa waa may erna lama mari karo dhulka lama mari karo wax yaala ma jirto oday waayo 70 jira meel wuxuu la soo istaaga dumar aan la kaxaysto ilaahay markuu dadka fashiliyo ceebeyo siyaasadani qabiilaan loo jabo sidaas wixii la qari jiray oo ceebahay oo laga xisho jiray abaadilnimo heerka laga gaara TV-da laba imaan waxaan la sheeyay kan waa kon kan waa rajisti kan waa korgor aan ilaa asal soo saf meeshan as TV laga duuba wixii la qari jiray waa waxaas maxaa keen dadkii inta dul laga dhigay oo lagu gumeystay oo wixii xun oo dhan lagu sameeyay oo halkii naag 10 nin qol ku xiratay aba dadkii ceebti aa wixii la noqotay amaan qalbi jab qadr kidiba nin dumarkiisa ka taxadaray maanta baawur ku wataan laami loo dhis a farq lagu dhigay ayay la isku dira maba ka yeelan ba dadkan dadkan oo dadkooda iyo deegaankooda ay wax kasta ka hor mariyaan markay lacag oo la raadsanaano adoo xayawaan jaabkaad wax ku jira laga soo qaadanayo oo u maleysay in isku dilaan saas waa ka duwan taab farwaale waa ogeed gas waa ogeed dini waa aragtay midka ciisood hadda wada tar saas uu noqona dadkan tuudu meel u taala adiga marka taade aawde
adiga taadi aawde anu intaas markaa kula adiga ku sheego waa inaad sida ninkaas aad noqotid laakiin in lagu caayib kula taa markaa tiraada wardu markaa safafka ku jiro laba labada nin qabto la sheegayo talyaashi iyo maxkamaddu sheegayso xal u keeno markaa aad xoreey markaa tiraada waa nacays anu ka nacays walaalow maxaa lagu caayib haysta habar shish goormaad iska dilay horto inaad shabaab ka xuruudo waxa kaaga horeeyso inaad maad ka waanle iyo cali guud laawi iyo sheekh shareef iyo aad ka xuruudo arka gacsada wakiiladooda dawladda ku jira waan urta ku sheegaa inaad xuruudo ood ceebta ka dhaqanto ood nadiif noqoto oo waxaan aad idaacadaha la taaganto afka laga dhowro jiro laga xishoo jirayo ku faanaysad aad ka xuruudo marta kamisigada kamera wato jaqda ku jira waxa ka horreeya midka suudka xiran oo habar shish inaad ka xuruudo inaad meeshaa soo gaarto meeshaa ninkaan waa soo gaari waad gaari kartaa wabiyaaliid badliid wax kasta ilaahay ku sii laakiin irsaaqada waxay kaa gashay labaatan aan kaa dile $10 ma kuu tuura haa ii tuur intaas waa qadiyada kaftan ma kuu furan marka ma kuu furan ilma cali yuusufo marka dadkan inta ka leexatiin waraad ku tiimna awda horta